السلام عليكم داود يا كسر دواد سيرتو أكاديمي مقعي هو عبد العزيز علي نور ما أنت وحنا كهذا شنطة ودن وصل رئيسدان كتكنولوجيا ده عالم كمان أنت أنجوم فضلا هذا كل عصب channel كنا سبسكرايب ده notification كنا فرو سيكوسو جرام فيديو ده دمبه يا صون كسر دواد برنامج كنا ما أنت شنطة ودنا وصل رئيس تكنولوجيا ده عالم ودنا كوباد وودنا كجبان ودنا كجبان أيه وحكاين تكوباد كوجلي لنا عن روبوتكسكا أما روبوتكو ومشين وشقاية سيدي قف بلا أدنى وكله أنت قف بلا أدنى أو قبكره أيو قبرية تكامل أيو كأدية سوقية أيو مرية سيدي قف عادي وشقاية تاسو كنتي إني ودنك جبان نقدان ودنك كوباد ديناع تكنولوجيا ده سيدو كله وحن أقنها ودنك جبان وحصو سارة مشينة ده مطورة ده سيدا بابورتا المطورة ده يكون شقيان مطورة كله يوحيا بدن يوصو سارة ودنك لباد وودنك USA أما مرايكنك ودنك مرايكنك أيا وحلو يقنا World Power أما World Super Power taasoo macnaheedu uu yahay wadanka adduunka quwadiisa hogaamiye taasna wuxuu ku keenay dhinaca ciidamada difaaca oo isticmaalaya tiknoolajiyadii ugu dambeeyay waxaan wada ognahay Mareykanka ciidamadiisu waxay isticmaalaan tiknoolajiyadii ugu dambeysay caalamka iyo isgaarsiintii ugu fiicneed oo qof bini'aadan uu isticmaalo taasoo keentay in wadanka Mareykanku uu noqdo wadanka labaad dhinaca tiknoolajiyada wadanka Mareykanka ayaa saynis yahanadiisu waxay soo saareen ama ay baaritaan ku sameeyeen wax badan oo ku saabsan tiknoolajiyada taasoo keentay inay ciidamadiisu noqdaan ciidamada ugu sareeya dhinaca oo tiknoolajiyada iyo isgaarsiintaba wadanka saddexaad waa wadanka South Korea wadanka South Korea ayaa waxaa loo yaqaanaa wadanka dhalay warshadaha tiknoolajiyada waayo wadanka South Korea waa wadankii ugu horeeyay tiknoolajiyada la soo iqtiraacay ama saynisyahanu ay soo iqtiraaceen warshadeeyay kana soo saaray qaab la isticmaali karo tusaale ahaan shirkadii ugu horeysay oo dhinaca mobilada soo saartay shirkadda Samsung ayay waxay ku taashaa dalka South Korea sidoo kale shirkado waaweyn oo dhinacaas sida warshadahaas oo kale ayaa ku yaala sida LG oo kale Samsung oo kale ayaa ku yaala taasoo keentay inay kaalinta saddexaad ka soo galaan dhinaca tiknoolajiyada wadanka afraad waa wadanka Israa'iil ayaa boqolkiiba 35 badeecada oo dibadda u dhoofiyo waxay salka ku haysaa ama base u ah tiknoolajiyada taasoo ku tusaysa in wadankaas uu yahay boqolkiiba 35 oo ku xiran yahay dhinaca tiknoolajiyada wadanka Israa'iil marka la fiiriyo waxay u isticmaalaan talaabo kasta ee noloshooda kamid ah tusaale ahaan wadanka Israa'iil nin waardiye ah oo albaab fadhiya ma jiro waxay isticmaalaan security system oo technology ah oo ayagu ay soo saareen taasoo u suurtagelisay in ay noqdaan wadanka afraad ee dhinaca technology marka la fiiriyo wadanka ugu dambeeya waa wadanka Germany ayaa wuxuu yahay wadanka hogaaminaya qaaradda Yurub wadanka ugu horeeya hogaaminaya dhinaca tiknoolajiyada waa wadanka Germany haday noqoto dhanka caafimaadka dhanka engineeringka dhanka mashiinada nooc walba ay ahaato waxay ku saleysan tahay technology taasoo ku tusaysa in wadanka Germany uu yahay wadanka ugu sareeya dhinaca Yurub qaaradda Yurub marka la fiiriyo dhinaca tiknoolajiyada caafimaadkiisa waxay ku saleysan tahay tiknoolajiyad machiniskiisu waxay ku saleysan yihiin tiknoolajiyad nololka nooc walba kamid waxay ku saleysan yihiin tiknoolajiyad taasoo keentay in wadanka Germany maanta loo wada dadka ugu badan ay u aadaan inay baranayaan engineering inay cilmi baaris sameynayaan inay caafimaad u aadaan wadanka Germany midda kale
waa wadanka ugu badan dhinaca saynis yahanada dhinaca oo technology-ga baaritaan badan ay ku sameeyeen. haddaba waxaan filayaa inaad wax un ka faa'iiday videogan. fadlan haddaad videogan ka heshay like saar, asxaabtadana la wadaag si ayaguna wax uga sii faa'iidaan. haddaad nagu cusub tahana channelkeena subscribe dheh, notification-kana furo si ay kuu soo gaaraan videoyada dambe oo aan soo wadno.